السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن ونكسن مركلة داوديال صاحب بيال مقعيقو وصادق الشيخ محمد وحانا هاي سمفله توباري يقول لي نباديد وأقون دير أوله حالة جود إدلنت الصوماليين أي كسوغيهين هذا برتني وبرتيد الرسمي وقوب أقونيد وقوب فرصتها وحبرشو شقو إيا هنقاد سيها قبترن كوغوها جيسا هذا بكفا إيديسو خيارتك لي أصحابتي يكو أتعيش هاينا لوداك كلانتي ونعيسان مركله هذا فرصة مانتا عن إيدين هايو وفرصة هذا شاشة إيدين كم منقطة وفرصة كله أو وحبرشة أو دلك كندا تاسو يدنا جبي أهم بخرج كوب حياة تعلين تاذا لقاب حينيو تاسو كديجان إن هذا كفي كرينين كولولينين لعتي كعب حلا هذا قون تاس دلك كندا أتكتب يسيد سيد الشاشة دين كم منقطع فرصة وفرصة وحبرشة تاسو دلال لباتن يلح أو دلك أفريقيا كمد لوجو تلقلي وحاب حينيا دلك كندا وحبرشة وهي لها ay ka koobnaan doonto waxbarashadani waa PhD waa master iyo bachelor sida shaashada idinka muuqataba waxayna kulansan doontaa saddexdaas qaybood ee kala duwan dhammaan subjectska ama maadooyinka jaamacadaha caalamka lagu qaato iyadoo fursadani aad moodid inay ka duwan tahay kana fursad badan tahay saddex beri ka hor fursadihii dalka Belgium Canada iyo Australia ee aan idin soo gudbiyay taasoo ah intani ay ku saamaxayso secondary level hadii aad tahay bimacnaa hadii aad secondary-ga ama dugsiga sare aad ka soo baxday baajna aad bilaabin ama degree in fursadaadii ay tahay hagaag hadaba muxuu ka kooban yahay maadaama saddex qaybood uu ka koobnaa ayaa waxa lagu soo koobay levelada kala duwan ee fursadahani ayaa waxay kala yihiin sida halkan idinka muuqata vocational training, technical training, undergraduate programs, iyo graduate studies oo master iyo PhD ah. sidoo kale waxaa sii dheer oo qodobka shanaad ah short time professional development programs koorsooyinka kooban laakiin professional ah caalami ah oo dhinaca developmentiga la xiriira in iyagana lagu siin doono waa lagu sii kala faahfaahiyay halkan sida idinka muuqata qaybaha la sii taaban doonay sida gaarka ah priority-ga loo siin doono halkan ayay kaga muuqataa iyaduna adaa markaa sii barbaari doona waxaan se kor istaagayaa oo aan rabaa inaan idin tuso faa'iidooyinka aad ku qabtid waxbarashadan dalka Canada aad ka helaysid ku sii dheer oo maxay tahay waxaa lagu qabaa marka koobaad dhammaan waxbarashadaada in si guud ahaaneed dhammaan lagugu qabo ama si partial oo qayb ah in lagugu qabo taasoo ka dhigan in waxbarashadan gabi ahaanba lacagteeda aadan ka fikiri doonin ama qayb kamid ah lagu weydiin doono taasoo ay ku xiraan doonto adiga ahaan tayada ay leedahay shahaadada aad wadatid dhibcaha aad muxuu ahaay ku seeshay macnaa markiska aad ku soo baxday ama GPA-ga iyo wixii la midka ah ee aad wadatid sidoo kale waxa ku si dheer qodobka labaad ah inaad heli doontid kharashyo maalinle ah oo lagu siin doono taasoo la xiriira hab nololeedkaaga sidoo kale waxa lagu siin doonaa inta lagaaga maharin qodobka saddexaad ah in lagu caawin doono accommodation wuxuu kulansadaa halkii aad degi lahayd cuntadii aad cuni lahayd iyo waliba waxyaalihii la xiriiray adiga waxbarashadaada ha ahaato koobi in lagu diro iyo qalabkii aad isticmaali lahayd iyo waxbarashadaada u isticmaali lahayd qodobka afraad wuxuu yahay isaguna oo intaas sii dheer in dhinaca caafimaadka iyadana laga caawin doono waa qodobka afraad inta hawshu kuma ekaanin khiyaaray waxa inta ku sii dheer dalkaaga hooyo markaad ku soo laabanayso in kharashka diyaaradda tigidhka in lagu qabo hawshu fari kama qodna waxa inta ku sii dheer oo lagu sii dari doonaa oo qodobka lixaad ah in lagu siin doono skills training in lagu siin doono skills training marka laga hadlayo waa xirfadaha nololeed capacity building marka qaarkood somehow waa la dhahaa marka waa maxay waa xirfadihii nololeed ee adigu iska aad ugu shaqaysan lahayd in fursadaha noocaas ahna lagu tababari doono qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay networkiska dalka Canada
bulshooyinkeedu kala duwan in sidoo kalena iyo shirkadaha iyo wixii la xiriira guud ahaan in lagu xiri doono isla markaana habka loola shaqeeyo meelaha ay ku yaalaan sistamyadooda waxaasoo dhanna aad baran doontid xaqiiqatan waa fursad aad dahabi u ah oo mudan daawada inaad ka faa'iidaysatid haddii adigu aada shuruudda buuxin karinna ciddii kale u baahan inaad u gudbisid hagaag halkaa markaan uga gudubno ayaa waxaan u gudbaynaa 26 dowladood ee loogu talagalay wa'ayo barnaamijkan ee Afrika ah ama dowladaha Afrika ka mid ah nasiib darro mar labaad iyo mar saddexaad Soomaaliya kuma jirto dowladaha ka faa'iideysan doona waana hubaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo fursadan jeclaa inay ka faa'iideystaan markay arkaan Soomaaliya inaysan ku jirin in ay tiiraanyo ku noqon doonto hagaag 26daas dowladood waa dowladaha halka idinka muuqda Benin, Burkina Faso, Cameroon, Central African Republic, Chad, Congo waxaasoo dhan laakiin dalka la rabo sida gaarka inaan farta idinku fiiqaa wuxuu yahay ee fursadaha run ahaantii ugu badan Afrika hela ayaa wuxuu yahay dalka Kenya ardada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ee baasaboor Kenyaatiga haysata mar kale ayay iyaguna fursad u helayaan inay si bilaash ah Canada ku tagaan waxbarasho ku helaan nolol ku helaan iyagoona hal senti aysan uga baxayn saadaradeed waxaan ugu bishaareynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee Kenyaatiga ah in ay lintoodu ama dadkooda waxbarashada jecel fursadan dahabiga ah ay ka faa'iideysan doonaan haddaba qayba loo qaybiyaa fursadan dahabiga ah ee dalka Canada ee waxbarashada ah qaybtan kale ee criteriadan loo isticmaali doono waxay noqon doontaa qayb dalka Canada jaamacadahan bixinaya fursadahan ay partner leeyihiin ay wadaag leeyihiin ama xiriir gaar ay leeyihiin iyadoo loo sii marayo institutionkii jaamacadahan xiriirka gaarka ah ay la lahaayeen waa qaybtan dambe idinkaana isha sii marin doona maadaama aanan rabin waqti dheer inuu nooga lumo haddaba fursadaas dahabiga ah ayaan maanta idin wadaa official site-kana waa kana halkan ayaad ku dhufan doontaan markii linkiga aad heshaan saadaradeed fursadaasaan idinku baaqayaa maantana inaad ka faa'iideysataan akhyaarta kale la wadaagtaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee fursadahan aadka ugu oomanaana ay helaan aad baad u mahadsantiin magacaygu waa Saadiq Sheekh Maxamed waxaan ahay samafale tababare iyo ololeeyo nabadeed oo aqoon dheer u leh xaaladda guud ee dhalinta Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin haddaba bartani waa bartayda rasmiga ah waa goob aqooneed waa goob fursadaha waxbarasho shaqo iyo hanaqaad si haqabtiran kuugu hagaysa haddaba ka faa'iideyso akhyaarta kale asxaabta iyo kuwa aad jeceshahayna la wadaag